ما تيجي قدوبت إن أنت تجدو وابتنين كراعها ورن ديرو ما ينقع ما أنت رقي سوري من الهين الهين وحي العلف وين كجيستي أي نوقنا هاي يوحنا هاي معاني قرار ملك وذي يلا ميدك تيد أي بده حوال الله ما تانوت مدوه مرتي صورة أي ما تداديهس بدنوا من دي حيرة أي مر يد يبا ما بالقبلات كلا أصد حاط أي كده حلا دنيا سمال الناس اللان كي بقى بطي المعنى وكو بمعنى الكلمة وكفو الله ما تحتنا مضى Soomaaliyeed uu ku tagi lahaa rag dabada ka riixaya ee raba inuu dhiigo umada reer Soomaaliland markuu isku daato ay saasi wax ugu suura galaan ayuu kamid yahay mid sa shaqeynaysa ma aha una suura gelimayso waxaanu naxsan cadaawada uu qabo wallahi jaarnimada ayaa ka qaalisanay dhiiga umada Soomaaliyeed ay doonayaan inay daadiyaan iyo fargelinta ay nagu hayaan wa Sultan Maxamed Sultan Ahmed Sultan Cabdiraxmaan oo kamid ah salaadinta Soomaaliland kaasoo iftiiminaya xudunta barbila uga xasaradda ka taagan magaalada Laascaanado isagoo hoosta ka xariiqay sababaha keenay in dadyow ka baxsan deegaanada Soomaaliland ay huriyaan colaadda saameynta ku yeelatay Soomaaliya deegaanada Soomaalida badankooda Sultan Maxamed oo maanta wareysi kula yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeen weydiiyay saameynta togan iyo midda taban ee xaaladda dagaal ee Laascaanado ay ku yeelatay Soomaaliland iyo geeskaba waxaana uu ku jawaabay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin وبين نستعين على أمور الدين والدين مرك هراء وسلامتهين ونيدين مهد علنية والله يقدر دع علاد دع ضي وان تدي نقاقر انتي أما عيدة مدى قلبك السيدة هالنقضان أما مدى الرير سمالي اللان دقالك قايب تكاء هيد بها النقطين تدبا بدأ نقاقر انتي مركا وارن رنتي تيرانية دي دلي وادي ياد رنتي لوغو حمادو وصدي قدر الله وواعي قرادين تنين دعضو saameynteedu markaad ka timaado dadka ku dhintay debra kacwaaba isaguna yimi oo umad dhan oo noloshii magaalada wad garan kartaa qutliyoomkooda maalintaas uu raadsin jirtay iyo dad waaweyn dad caruura umad farabadan baa debra kacday oo taasina waa dhibteeda ayay runtii leedahay saameynteedana de colaad iyo labadeen laba la iskarab dhigi karo ama la isku compare garayn karo ma aha wuxuu ragii hore yiriisoo nabadu sahaydaada oo sidata uun maaha soo gudubi surkaad martaba sabab qarsoon maaha marka runtii dhibteeda ay leedahay waxaan rajaynayaa bidinillaahi ta'aala umada reer Soomaaliland de dhibo farabadan oo horan way soo mareen dad xalisan kara arintaasina waynu nahay marka faagelinta dibadda laga tago waxaan ku rajaynayaa inaan arintaasii xalisan doono oo ay dhamaan doonto bidinillaahi ta'aala waa hagaag Sultan Maxamed de si gaar ah xaaladda Laascaanood iyo dagaalkeedu la socota dadka qaar waxay leeyeen in hadda tabashadii dadka deegaanka way dhaaftay colaadda waxa hornaya Puntland dawladda federaalka ee Soomaaliya dawladda deegaanka laftirkeeda adiga ma ku muuqdaan arrimahaas wallahi run ahaantii adeer waxa weeye tabashadu bani aadamku ma kala waayo horana way u jirtay maantana way jirtaa britu iyo xukuumadda adamana way iman doonta tabashadu waxaan dadibteeda markay gacan ka hadal isu bedesho waa run oo dad badan oo aan reer Soomaaliland ahayn marka dadkiina ka tagto reer Soomaaliland ee Ilaahay meeshay nagu wada beeray umad badan oo reer Soomaaliland ahayn oo deeqar kood aan kaaga magacaabi karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kamid yahay Faarax Macalin ninka la yiraahdo isaguna MP-ga ka ahaan jiray Kenya NFD ka soo jeeda iyo qaar kale oo badan oo qarsoon oo imkaan dee waqti aanu ino saamaxayn inaanu magacyadooda halkan ka tirnaaba waa ka mid weeye colaadan dabadana waa ay ka riixayaan umad fara badan oo waji qabiil loogu tusaynaa iyo reer hebelayo ee meelo badan kaga baaqayaan deedinka warbaahinta tiin oo waa aragteen madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha hore ee Soomaaliyana marka laga tago colaadii hore ama barashkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliland uu ku hayay iyo colaada uu u qabay marka laga tagana wuxuu rabaa madaxweynenimadii inuu kusoo noqdo mar labaad xasan sheekh marka taymkiisu imaka soo gabagabo dabeetana labadii maamul goboleedaha isagu ka soo jeeday Jubaland iyo Puntland ayaa ku yaraaday maamul goboleed kale oo saddexaad ayuu ka dhexradinaya Soomaaliland salaankii baa gaabtay almacna uu ku bimacna kelima uu ku fuuli lahaa madaxweynenimada Soomaaliyeed uu ku tagi lahaa marka in wax la yiraahdo sol sanaag iyo cayn ragga dabada ka riixaya ee raba inuu dhiigo umada reer Soomaaliland markuu isku daato ay saasi wax ugu suura galaan ayuu kamid yahay mid sa shaqeynaysa ma aha una suura gelimayso waxaanu naxsan cadaawada uu qabo Faarax Macalin oo kale deeshanta Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay NFD iyo ogaadeen uu ka soo jeedaayay intaanu Soomaaliland arrimaheedan ku mashquulin labadii kale haddii booliyo umada Soomaaliyeed u hayo NFD iyo ogaadeen iyo horta ku soo daro Soomaaliyeed Muqdisho marka kaasina intaas aan ka eedey ninka la yiraahdo indha yare
aya kamid ay idinku dagaranmaysaan ee ragii Soomaaliland dibta ka geystay kamid aha ayaa tuuta soo gashaday soo buuayo halkan jooga isaguna laasaano diimi san warar ku hayo waxaan leeyahay nin loodin jiray Ismaan Gabay ayaa oday adeeraal aan xaris janaha ka waraabiyay ee idimaada madiga gudubtiin intad geedo waabta nin garaaca aha waran dheero meenaga maanta ragii soo riiman lahayn ahayn wixii ciil fuun ka geysatay ayaynu ognahay oo ubadkiiba taagan waalidintooda ku xasuuqday halkaas taasina intaasan ka eeri waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed guud ahaan shanta Soomaaliyeedba wardanta ummada Soomaaliyeed waxay ku jirtaa darisnimo iyo wanaag iyo walaalnimo taasina ku suuragelimayso ama ku shaqeynmayso iyo reehibelay yaani ummada anigu imkaynaga in ka soo jeednaaba deeshanta Soomaaliyeed buu degan shanta isteed buu ka tirsan yahay marka xuduudahaasi kuma bedeli karo reerkayga halka adaga mid shaqeynaysa maaha waxaan sa qabaa in ummada reer Soomaaliland dibahan iyo qaar kale ku horreeyay bay xalisatay tanna ay xalisan doonto biinilaa taala okay ee suldaan dad yoga imka taxday aad sheegtay dadka qaar waxay qabaan in maamulka Puntland iyo madaxda Puntland ay ka saameen badayeen marka la eego dagaalkii sidee u abaabulayaan oo saacadii ugu dambeeyayba ciidan iyo hubay soo gelinay laascarad taas iyadu ma jirtaa de kale waxa ka mid tahay arrimahan reernimo iyo de maamulka Puntland oo laftiisu de meelaha qaar kood sheegay jiray structure-ka qabiilnimada ugu darsadayba gobolada qaar kood horaba taas way u jirtay de ciidamadoodina waba lagu hayaa waa cadaan weeyii marka walaahi jaarnimada ayaa ka qaalisanayd dhiiga ummada Soomaaliyeed ay doonayaan inay daadiyaan iyo fargelinta ay nagu hayaan de waxaan leeyahay in reer Puntland waxa ka qiimo badnaa idinka oo wanaageena ka shaqeeya iyo walaaltinimada waayo ummada Soomaaliyeed dadan ahayn oo ajnabiya oo qarkood aan islaam ba ahayn ee maanta arintan nabadaasi ka shaqeynaya la soo xiriiraya xukuumadeena iyo deeq odayaasha halkaasi joogay ee garaadada aba oo doonaya sidii xabad joojin loo gaari lahaa waa nasiib darro ummadii Soomaaliyeed oo wax badan aynu wadaagnaana inay maanta khilaafkaasi ay si dhibtaasi iyo dagaalkaasi ay sii horiyaan oo gaas ku sii daraan si darro inteeda la eeg weeye marka ninkii loo oran jiray Allaah yarhamee Qasim Ismaaciil Deeriye ayaa wuxuu yiri waxa ka mid ah gabeedii waxaan ahay macaan iyo qaraad meel ku wada yaala midigteeda iyo madaxdu waa laba mataanood mid waa martiya soore iyo mata daadihiis midna waa mindiya xiir iyo muriya deebaaqi waxaan leeyahay shanta Soomaaliyeed qof waliba qofkii jaarnimo iyo wanaag iyo walaalnimo nagashada na tusaana waa uu naga heli doonaa kii hub iyo rag iyo rasaas iyo tigni ka soo abaabulaana haddii aanay ruuxdiisu ku bixin qaraarkayga waa u dhadhamin doonaa kale intaas ma ku soo koobi laha okay suldaan inkastoo xukuumadda Soomaaliland ay ku baaqday xabad joojin aan shuruud lahayn adana may fulin colaadii way sii socotaa bilba afka saartay adigu maxaad xal u aragtaa oo colaadaasi lagu dabin karaa oo aad labada dhinac ee Soomaaliland iyo garaadada ugu baaqaysaa runtii noorunta walidee si rasmi ah uma dhaqan gelin waynu ku baaqnay xabad joojinta laakiin ma aanay suuragelin oo sideedii dhinaca kale uga may suuragelin waxaan ku baaqayaa in xabada la joojiyo oo la dhaqan geliyo taasi waxa kale oo ku baaqayaa in wada hadal la isugu yimaado oo dadka dhimanaya ee dhibtaasi ay gaaraysaa in badan oo ka mid ah dadkeenii weeye aanada taayba dabadood la qabay badraada Soomaalidu in xabadaasi la joojiyo miiska wada hadalka la isugu yimaado arrintaasina sidii aynu u daba qabtayn lahayn xilba inaga saaran qof walibana wixii uu ka geysto fiyo minal ayam way hor iman doontaa oo waxay u sulan tahay qoorta dadka colaada buunbuuninaya ee fugeynaya ee kor qaadayna waxa lay war qof walba qabribaad gelisaa idina kula gelimayso dhinaciina u tudha ummada madax dhaqameedka ay halkaasii joogtana waxaan leeyahay waran isdaba qabtayno colaadaasi aynu joojino dalku waa mid qurayno kala gu imaayo danteenuna waxay ku jirtaa inaynu wada hadal ku dhameyno arintaasi xalisano saasaan u arkaa danta Hello Assalamu alaykum Soo xabiibe aadan maaha Wa alaykum salaam walaal waanigii Waxa kula hadlay waa maamulka shirkadda Haye walaal waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalay adeegayga waxaanad ku guuleystaa abaalmarin dhan $600 Abaalmarin waa hagaag sidaan u heli karaa abaalmarinta xaguu si ku yaal xafiiskiinu waa caadi walaal ma baahnin inaad noo timaadid soo nambarkaaga saad ma laha haa walaal nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa saad saa lacagta abaalmarinta kugu soo dhacdo moobilkaaga gelin nambarkan ay walaal waxaad gelisaa xidig 880700 xidig 600 fargeet
kadibna biinkaaga gali markuu kugu soo dhigo iyada si toos ah moobilka kugu soo dhacayta lacagtiya oo walaa sidana waa habkii lacag diriday aniga imi lacag diray waa sidee maya walaa lacagta sidana kugu soo dhacaysa aad ku guuleysatay ha wartu baatay noodig moobilka ilaahay umadaha ka qabtay shirkadda telesom waxay ku leedahay ka feejigno cid kasta oo ku sameynaysa balan qaadiyo sida inaad ku guuleysanaysid abaalmarino lacageed iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama ka codsanaya inaad gashid saadkaaga oo aad raadid qaabka u lacag dirista macmiil moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho